iyadoo ay la xidhiidho sannad guuraha 54-aad kasoo wareegay markaan gobonimadii naxatinay, shirkadda Abu Axmed ayaa si weyn kugu soo dhoweynaysa magasaanka TCL ee elektromanaajarka ee qalabaynta guriga oo ku yaalla waddada Rudiferi. TCL waxaad ka heli kartaa wax kasta oo u dhigma qalabka guriga sida telefisiyoonka, kilimaadiseerka, galaaseerka ugu kaalay qiimo ku raali geliya, iyo kooran cunid 70% ka hooseeya qalabaynta kale. Magasaanka TCL ayaa haddaba kugu baaqaya qaybo badan oo kala duwan oo halka kilimaadiseerada ah. Magasaanka TCL haddaba waxa uu ku leeyahay ugu dhammayntii. Soo dhoweyntiinnu waa mudnaanteeda. Salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaadu. Waa barnaamijkeenni xus oo xasuuso iyo xalaqadiisa maanta. Waxaan joognaa suuqa weyn ee Over, barnaamij waa irteedeyda loo shaashanaysa gruub Abu Axmed. Soo diyaarintu iyo soo jeedintu waa shaashir celiya jeele, taabagelintuna waa gruub Abu Axmed. Isuxudhaa barnaamij waa Mahad Cabdiroble, farsamadu waa Umal Khayr Cabdi, sawir qaade Cali. Dhammaanta waxaan leenahay la socod wanaagsan. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Magacaa walaal? Xasan Xaamud Wacays. Xasan, su-aasha waxaa odhanaysaa Arshiif Nasionaalka Jabuuti, xarunta weyn ee Thoro Boora laga dhisay, bibliotekada iyo Arshiif Nasionaalka Jabuuti ee weyn, imisadii baa la aasaasay oo la dhisay? Kens Victoris. Sanad ama bil waxaad sheedaysay? Sanad. Kulley jawaabtaa sax ma ahayn. Kala soco barnaamijkeeda xus oo xasuuso. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullaah. Magacaa walaal? Nimco. Nimco Maxamed. Nimco. Xaafada walaalkiin? Sheekh Muuse Balbala. Arshiif Nasionaalka Jabuuti, bibliotekada Arshiif Nasionaalka loo yaqaano ee Thoro Boora laga dhisay, uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Jiilo uu dhowaanta uu qoob ka jiray, imisadii baa ahayd? Walaal, anigu Jabuuti kuma korin. Dhurbeena soo gaadhay Jabuuti? Xalay. Ha, saaka soo galay. Imisa ka maqantay Jabuuti? 16 sano. Bal farqi maxaa u dhexeeya Jabuuti iyo markii aad socotay imid? Wallaahi farqi weyn aa u dhexeeya, maasha allah. Waxyaaba badan aa isbedelay, moolasha, suuqa, tukaanada, waxyaaba badan. Markaas aan hadda san oo kale wiilka yar baan dhar u iibsanayay, maasha allah, tukaan weyn oo de wax walba hal mar ka helaayo ayuun baan waxyaaba isbedel badan waan arkay. Oo dhinacan joodo oon dadkii kale qurbaha ku hadhay ee asxaabtaadaha, maxaad fariin u diri lahayd amba salaamo? May dhammaan horta ree UK asxaabteeda oo inta badan UK ku nool aan wada salaamayaa. Waxaan dhihi lahaa dee waddankiini kusoo noqda, wax ka qabsada. Isbedel badanaa dhacay, isbedel weynaa dhacay, maasha allah tabaarakallah. Dee waxaan u malaynaa inaan aniguna dee dhowaan soo guuri doonaba. Aad ood mahadsan. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaa walaal? Cabdishakuur Marna Cali. Cabdishakuur, su-aasha waxaa odhanaysaa Arshiif Nasionaal ee Thoro Boora laga furay ee isu jira arshiifka iyo bibliotekada iyo meesha weyn ee aad u qurux badan, imisadii baa la dhisay? Madaxweynaheena dhisay maay, mudane Ismaaciil Cumar Jiilo. Ha, imisadii baa la furay oo qodobka laga jaray? Demil shiis. Kulley jawaabtaa sax ma ahayn. Kala soco barnaamijkeeda xus oo xasuuso. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaa? Siraad Xuseen Taha. Siraad, maxaad barataa? Carabi, Faransa iyo Isoolke. Ya? Gaashe Maalif Xibe, madrasadana Salaam Ana Maxamed Jiye. Salaam. Okay, su-aashu waxaa odhanaysaa, arkaanta diinta Islaamka
ما تقنا أركان الإيمان ما تقنا ما هبطة هاي أركان الإيمان بليش هتشد الإيمان بالله الإيمان بالملائكة الإيمان بالكتب الإيمان بالقدر الإيمان بالرسل الإيمان بالقدر خير وشر سومال ما نظم عنين ها وين إله الأمنه وين ملائكتي سلامينه وين كتبتي سلامينه وين رسوشي سلامينه وين قدرك الامنه خيرك شرك وفيها وملائكته ورسوله وكتبه واليوم الاخر وقدره خير وشره الاخره وين اله الامنه ملائكتي رسوشي كتبتي يوم الاخره قدرك خير وشره وحو هذا جوابته واضح هذه دي هوريسي حلقه دي نمانتا هذه دو ارتي دي يدلو شاشتنيسا جروب ابو احمد صاحب جماعه عبد الرابله ايا تقبل سين دون سراد وحالين همبليو وحي فوليستي سواشي هوريسي حلقه دي نمانتا وحالين هي همبليو همبليو وحا تقبل سين دونا صاحب جماعه عبد الرابله السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته مجاولا ابراهيم عبد ابراهيم ابراهيم سواشي ورنيسا ارشيف iyo bibliotheque nationale de djibouti ee balbala torboora dhinaca difilada lagu maro lada dhisay madaxweynuhu oo qodob ka jiray imisadii baheed wax la raaba bishii imisay heed iyo sanadkii igu soo celi shaasi horta archive nationale ka soontarka archive nationale ee adweyn ee balbala lada dhisay imisadii baa la furay waa bil bishii imisay heed iyo sanad ya السلام عليكم جوابته برامج نحوس وحسوسه السلام عليكم عليكم السلام ورحمه الله وبركاته مدعاولا عبد السلام عبد السلام سواش ورنيسا ان تيران كوين بلبل روافد لو يقنا بغرفاد ميسدي ايا الفري 1934 ان حريه ومان قادن بهيد جواب صح ذاك لا سو برامج نحوس وحسوسه iyadoo ay la xidhiidho sanad guuraashan iyo afartanaad ay ka soo wareegay markan gobolnimadii naantinay shirkadda Abu Ahmed ayaa si weyn kugu soo dhaweeyneysa magasaanka TCL ee Electromanagerka ee qalabaynta guriga oo ku yaala wadada Rue de Paris TCL waxaad ka heli kartaa wax kasta oo u dhigma qalabka guriga sida telefishinka klimaatiserka glaseerka ugu kaalay qiimo ku reeli geliya iyo kooran cunid 170% ka hooseeya qalabaynta kale magasaanka TCL ayaa haddaba kugu baaqaya qaybo badan oo kula duwan oo halka kelimaad zerda magasaanka TSL hadaba waxa uu kula yahay ugu dambeyntii soo dhaweyntii waa mudnaantayda assalamu alaykum wa alaykum assalam jaa ibraahim abdi ibraahim garoon tafad ee balbala imsidi bala asaasay ama la dhisay maxay garoon tafad ee ciyaaraha badan ee lagu ciyaaro aan beer jeliya waxa la dhisay demil disnaf kiyam demil van aan demil van demil disnaf aan jawaabta ay meesheed meelin kala soo barnaamijsheed xus oo xasuuso assalaamu alaykum wa alaykum assalaam mujaawala sahal maxamuud jamaa aan sahal su'aashu waxa oranaysa archive national de djibouti misada wala dhisay minna soo ka taraban oo malay Soomaali noosha كوني سغال بقول يا سيدتك جوابتي صح ماهين كلا سوو برنامج شهيد حس وحسوسه السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله مجاولا ناصر محمد احمد ناصر سواش وحرنيسا ارشيف ناسيونال ماشي لما تقنا ها ارشيف لعبت الله حقنا تورا بوراك كده نعم امسدي بقى قدر كلا جري 2021 جوان مي 2021 مارس ده jawaabtay meesheedii meelin kala soo barnaamijsheed xus oo xasuuso iyadoo dhameystiran yaad salaamina fursada shan iyo afartanaad caalankeena inta salaantu mudnaato baan salaam yaad waddi noqoto waalid ahl kullu yaad salit assalaamu alaykum alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaat kaafiya maxamed abdullah
كافية سؤال شو حيرة نساء واح بختي دي سلا عونك رو بختي دي سلا واح كسر ده كلون كا بختو شيء كيلي بك and واح كسر ده شيء أنا قال أنا ماين أذونا قال هو بختي حب بختي هذا قادنا سوا دعونا نساء نف في حلو قال ما عونك رو نوع عندك بختي ما يهضو عندك بختي لا ما عونك رو واح بختي ولا عونك رو واح كيلي بك هل يمكنك ان تكون هناك من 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 يمكنك ان السلام يا حتى السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته مدعان ما هذا محمد درس ما هذا سؤال شو حرنا سأرشيف ناسيونال جيبوتي بالبلو تورا بورك ويا اللي مسد ولا فري بالبلو تورا بورا أرشيف ك ان جواب تسح ماهين خلاص عوج برامج يد حسو حسوسو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا محمد موسى يا ليلى. محمد موسى. يا سلام يا فرصة دن. دبان واحد سلام الهرم وصودن. مش هاي جوجان إيد بارك والله يا مدام مسلم فرد ما تقول هذا. هذا ما سنت. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مجا ولا. أركسن عبد الله. أركسن إن سؤال شو حرونا إسا. كان بلست. سبورت فاد لو يقانو امسدي بالا دسي ام بقودو شلدا جري والله مي نفسو شبا اي جوابته كلا صعب برامج يد حسو حسوسو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته مدعوله مروه احمد علي نو مروه السؤال شو حرونيسا كم بلس فاد ام بتراك فاد بالبلا يمسدي بقى قضبت على ذجري ان 2015 ان جوابت هي ان صح ما هي ان يا سلام لهد لكن فرصة عشان افرتنا على الجنة يا سلام لهد فرصة نعم بحس عيدي نشان يا فرتنا دي على كينا وحا السلامة يا مفامي ويا بيه يا iyadoo ay la xiriirto sanad guuraashan iyo afartanaad ay ka soo wareegay markan gobolnimada naatinay shirkada Abu Ahmed ayaa si weyn kugu soo dhaweeyneysa magasaanka TCL ee Electromanagerka ee qalabaynta guriga oo ku yaala wadada Rudifari TCL waxaad ka heli kartaa wax kasta oo u dhigma qalabka guriga sida televisionka klimaatiserka glaseerka ugu kaalay qiimo ku reeli geliya iyo koran cunid 170% ka hooseeya qalabaynta kale magasaanka TCL ayaa hadaba kugu baaqaya qaybo badan كل دوونه وحلك كلمات زردة مجازان كتئس على حد بوا حو كله يهاي وقود دمنتي صور دوينتي نوا من نانتي السلام عليكم وعليك السلام ورحمة الله وبركاته أجا أحمد عبد الرحمن علي أحمد النسؤال شو حوله نساء كان بلاستا سبورتيف في على سبيح مسدي ولا دسم إن الله مسلا على أحمد كان بلاستا على سبيح وعلى دسي لابد يكون يسديه تمك جوابتها صح ماهين خلاص برامج شهيد حص وحصصه السلام عليكم عليكم السلام يا ولا عبد الرحمن عبد الرحمن سؤال شو عرفنا سا ان ارشيف ناسيونال تجبتي مسدي ولا اساسي ارشيف ناسيونال حرون جديد يا عصب ده ارشيف ناسيونال كايش لا ضفري تور بورو بالبلاء وحال اساسي كترون ديزوتكي ان اد بعض ما سنت هاي خلاص جوابت صح ذا برامج شهيد حص وحصصه السلام عليكم عليكم السلام ورحمه الله وبركاته مجاولا قياد بالا داولا قياد جيلار قياد ارشيف ناسيونال كيو بلوتيك سو دخجري ادكو عسريسن الى فوري بلبلة او تور بورا
imisadii baa qodobka laga jaray? Waxaa laga jaray qodobka 2020. Jawaabta waa sax, hadii waa RTD iyadoo la shaashanaysa Group Abu Axmed. Qayaad wuxuu ku jawaabay jawaab saxa su-aasheenii labaad ee xalaqadeena maanta ah, hadiyadu waa RTD iyadoo la shaashanaysa Group Abu Axmed. La socod wanaagsan. Waxaa taqabal siinayaa saaxiibkay Mahad Cabdiroble. Waxaa leenahay hambalyo. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaa walaal? Cabdulqaadir Xuseen Cali. Cabdulqaadir, su-aashu waxay odhanaysaa garoonka ciyaaraha ee Faad ee Balbala imisadii baa qodobka laga jaray, waa bisha iyo taariikhda intee bisha iyo sanadkii? Walaa taasi fiican ma saxaya. Waxaan u malan dee janiya demil aduu demil kaat meelaha ma demil saang man oran lahaano kulli jawaabta ay sax mahayne. Yaad salaami lahayd munaasabadda 54-aad calankeena? Munaasabadda 54-aad calankeena waxaan salaamayaa oo wareysa hooyada qaaliga Lula Cali Jaamaca oo ku magac dhow Lula Cali Baashe, islaanteeda, ciyaalkeyga, walaalahay, ilaahdaayo, madaxweynaha, horidiisa, xukuumadda, dhammaan dadku dhan waan salaamayaa, iyo shaqalaha iyo shaqalaha idaacaddana waan salaamayaa. Aad baa umaadsan tahay, anaguna waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaa? Ilwaad. Ilwaad Abi Faarax. Ilwaad, su-aashu waxay odhanaysaa garoonka ciyaaraha ee Balbala ee ciyaaraha badan lagu ciyaaro, imisadii baa la hirgeliyey? Wallaahi ma garanayo. Ayay kala soco barnaamijkeeda xus oo xasuuso. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam. Magacaa walaal? Muxyiddiin. Muxyiddiin Muslimigaan. Muxyiddiin, su-aashu waxay odhanaysaa garoonka ciyaaraha ee Balbala ee Faad loo yaqaan imisadii baa qodobka laga jaray? ma garanayo walaal su-aasha. ma garanaysa. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam. Magacaa walaal? Xaawa Saani. xaawa, su-aashu waxay odhanaysaa garoonka ciyaaraha ee Balbala ee loo yaqaano Faad imisadii ayaa qodobka laga jaray? Demilva. Soomaalina aad u sheed? 2020. jawaabta ay sax maahayn, kala soco barnaamijkeeda xus oo xasuuso. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaa walaal? Deeqa la wartaa. Deeqa Maxamed Jaamac. Deeqa, su-aashu waxay odhanaysaa garoonka ciyaaraha ee Balbala ee Faad loo yaqaan imisadii baa la furay? Wallaahi ma garanayo. Leano lama socdaba. Kala soco barnaamijka xus oo xasuuso. barnaamijka xus oo xasuuso wuxuu soo bilaabay ahayd halgan iyo imashadii gumaystaha, halgankii lala galay. Waxaan maraynaa maxay noo qabsoomay xarumihii halbowlaha ahaa ee la furay madaxweyne Ismaaciil Cumar Jeelle uu hirgeliyey, iyo wixii ka horreeyayba waa la isweydiinayaa. su-aaluhu weli waxaan ku dhex jirnaa wixii noo qabsoomay ama horumarkii ama tallaabadii la qaaday xorriyadda badeed maxay noo qabsoomay. su-aaluhu weli way socdaan. la socod wanaagsan. asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. magacaa walaal? nimca Faarax Cumar. nicma, su-aashu waxay odhanaysaa garoonka Faad ee Balbala imisadii baa la furay? 2020. jawaabtaa sax maahayn, kala soco barnaamijkeeda xus oo xasuuso. asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. magacaa? Mubaarak Xuseen Basha. waxaad sheedii cibaado qof markuu cibaadaysanayo in uu duuleeyo ay tahay inuu duuleeyo sidii orod oo kale uu sameeyo waa cibaadadee? xaj maxaa buurta Carafa iyo labadii buurada markaa loo socday. magacood? laakiin waa labo buurada markaa loo socday xashka. acmaalka xashkay ka mid tahay? acmaasha xashka mid tahay. Safiya Marwa. maxaa la dhahdaa buuraha? Asafa Walmarwa. maxaa la sameeyaa labada buurood marka la dhex joodo? waa la dul socda, waa la cibaadaystaa, waa la ducistaa, waa la socdaana, waa la dhex socda. ya? socod caadi aan buurada yar. sidaa maxay kareysin iska ordi. orod yar baa la sameeyaa markaa? jawaabta waa sax, hadiyadu waa RTD iyadoo la shaashanaysa
جروب أبو أحمد مبارك وحفظ وليستي جوابتي سادة حادي حلقة دي نماتا عبادو مركو قفتو عبادي سنة يود بعلين وباهن أرض يرو وباهن ونحور داناهين سعود عادي ناهين وحوري ومركا حشي لابد برود لحدو ذا كدي من الحوحة سوستي لابدي مجع صفائي مروة جوابت واصح هاد يدو وإرتي دي يدو لك عشانيسا جروب أبو أحمد صاحب جماد عبد ربلاء أياتا قبل سينا iyadoo ay la xidhiidho sanad guuraashan iyo afartanaad ay ka soo wareegay markan gobolnimadeena aadtinay shirkadda Abu Ahmed ayaa si weyn kugu soo dhaweeyneysa magasaanka TCL ee Electro Manager-ka ee qalabaynta guriga oo ku yaala wadada Rue de Paris TCL waxaad ka heli kartaa wax kasta oo u dhigma qalabka guriga sida telefishinka klimaatiserka glaseerka ugu kaalay qiimo ku reeli geliya iyo kooran cunid 170% ka hooseeya qalabaynta kale magasaanka TCL ayaa hadaba kugu baaqaya qaybo badan oo kula duwan oo halka kelimaad zerda magasaanka TSL hadaba waxa uu kula yahay ugu dambeyntii soo dhaweyntii waa mudnaantayda So